KNN. هو محاتيري يا ماي ارتي مديمي داي ساي ماهينو ورنمي انا ماي لياب سنا حتى كور مدوين لفت كرين يا انا و دور ان فلانا نين دوري دور جي كغادني هي ماي ليغ جراي غابيلتو غابيلي ها غابيلتو غابيلي نكاه يا اوغدا اوروس مكو دمبايو هي نمي يا هدا الي مسار اسوغاني هوبونو غابيلني غابيلتو نن اري غابيلتو نن ارني الي مسار كي امي لكو ويلو هاي وا بياب سنا اسين هوليس اسكو ولله ولول بس وبسدو هاي ور وها لا يري وخي كو دمبايل هاي كو هريين marka lafta gareen intaan la dooran baa la caleema saaray aniga caleen caleentaad sheegaysa ma aqaane lafta gareen shanta caleemood ma ahina meel naga fadhiisa dad ma taqaanid war caasimada koonfur galbeed baraawo waay welin lama tagin war buuala cidii qabsataa jubbaland xukumeysanayo ariga buuala cidii qabsataa day jubbaland xukumeyso shabaab ah hadda heeste ma jubbalanay madax ka yihiin ma yey jubada dhahay madax ka yihiin aniga waxaan idin leeyahay dad oo dalkan u daneeya daa ina idin siiye goyo maanta waa gabayday masagaara ka doonaa daa in kugu abuuraad ba ma u dadaashi ariga dhahay la madina ba goyo baan la qabaa waxaan idin dhihi lahayd dadkaagi iyo daale shayal ninkii damir lo hawdamo dadkaagi iyo daale shayal ninkii damir lo hawdamo dareeli ino yaalan iyo naska tala galeen markii hore ma inta hariibeen waraayanta lama aroosi karaa la yiri oo daya lacag haysta ayaa gabdhihii u soo baxay warramayo duruufta dadka Soomaaliyeed maanta haysta madaxweynaha hore Xasan Sheekh ka hadlay shalay ma ogeyn miy Xasan Sheekh waraad naga joogay wuxuu la yiri dadka Soomaaliyeed maanta ki gaari gacan wato ku shaqeysanayay ki dushiisa raranayo xamaalanayay gaari dhagaxla ki watay gaari dameer ki watay intaba meel ay maraan male dariiqadii waa laga xiray buu yiri dadkii maalgashiga sameyn lahaa hoteelada waa weyn dhisan lahaa markii la yiri shir siyaasadeed lagu ma qaba karo hoteelada iyaguna waa ka niyad jabeen wixii oo dhan way isla xirxirantaa noloshii siyaasadii iyo bulshadiiba waa la xirxiray marka waxaan ku talin lahaa in la furfuro saaxada siyaasadda oo dadku tala ku yeesho oo tala bixiyaan talana qaataan dadku aryaadha hotel waa guri minin siyaasad loo diidana aroosa lagu qabsan kara ee hal kala saaro hoteelada iyo siyaasadda wariyareen dariiqyadu waa xirnaa jireen xasan waa joogi jiray maxaa soo kordhay warjidid badan furnaa murgo xasan tagay agadaashis la xiray dariiqyadu waxa ay u xiran yihiin danta dalka iyo dadka war abdirahmaan abdi shakur hoggaamiyaha xisbiga wadajir wuxuu yiri guddiga doorashooyinka qaranka oo madaxtooyada dhex fadhiya ayaa ka soo guuraan haday guddi madax bannaan yihiin sababtoo ah laguma kalsoonaan karo haday madaxtooyada dhex degan yihiin loomana tagi karo haddaan darbiyada laga boodin yaa degmada wadajir haddii laga soo guuro intaa la degaahe warnimaya wax ma ogid in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xalimayaray hadda ka hor waxay sheegtay in dhul la siiyey oo ay degayaan marka madaxtooyada mucaaradku uu ka cabanayo maxay u dhex degan yihiin war dhulkii ay xalimayaray sheegtay guddiga la siiyey darbiya lagu wareejiyey weli looma dhisin war 2020 ga gudi dadban iyo doorasho dadban ama la sameeyaa aryaadaha minii doorasho dadban iyo gudi dadban la sameeyo baarlamaan dadban la sameeyaa madaxweyne dadban waa doorahaaya raisul wasaaraha dadban waa magacaaba wasiirra dadban raisul wasaaraha magacaaba baarlamaan dadban waa ansaxa shaqo dadban waa la qabaha abdulla waxaad loobday lacag badan oo dadban in la helayo now waridku iska dadbanaado oo iska dabrarada ee Soomaaliland doorasho qof iyo cada ayaa ka dhici doonta bidabka oo maseen ah sida Cabdiraxmaan ina shaagi doorashadii Muuse bihi dad binaa idaalari aryaad dad abxow halayha anigaba ayaan dhaweeyd qandad dad banay qabta waana ka reesne dalban dalban dadban dadban war dadbantina ma aqaan waa laga gudbay xisbiye waaweyn ayaa isdiiwaan geli iirag waaweyn waa meeqa kilo war ilaahay waaweyn war warkaan naga dhex gelinay dhageysta xisbiye tartamaya nabadii hormarka u dhaha nabadii nolol laba dhaha himilo qaran saddex dhaha saddexda sadda saddex madaxweyne ayaa ku tartami doonta wadajiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Umar Cabdirashiid Taabadi Shariif Xasan oo aan loo ogeyn xisbiyada la iman doonaan marka qeyrta saysaysa mid ku biira hadda ana xisbiga miir in maslahaal leeyo oo Shariif sheeni doono ka biire aruuna xisbiga taabido kacdoon dhalinyaro la dhigi doono ku biiraya aniga waxaan ku biiraa xisbiga wadajir aniga xisbiga dharkeen leeyahay ku biiraya qofkii doonaya in ay mustaqbal wanaagsan yeelato Soomaaliya ha ku biiro xisbiga weyn ee nabadii nolol oo
هاي سات كان يا هوغون كان هركو دامبيا وهوبسا هاي سات كان يا هوغون كان هركو دامبيا وهوبسا ايه ور اعتراف كان الصومالي الان وحا كدي دنتين هيركا اوغو دامبيا وينو كان دولنا ummadii ay qaran iyo qabiil qiimo kala roone aye waa waxaan isu qaadmi karin labada qaybood aye qas siyaasadeed ba jiray hawl qulqulataa aye qaladkii dibkii jiray maxaa loo qurxiyi waay aye qancin iyo macaaqab farsamo loogu qubi waay warniyo ma siyaasiinta xanaasada sheegaysa mise siyaasiinta uqdadeysan war siyaasiinta kuraasta haysta waa qancin yihiin kuwa gambarada ku fadhiyay ciil bistoor tahay war war ma haysaan waran loo joognaad ku meedaysataan aye wasiirkii arimaha dibadda ee Soomaaliya ee aad ogeydeen awoodiisa inay gaartay inuu cayriyo orgigi qaramada midoobay maanta meeshii uu ku dhashay ayaa loo diiday inuu tago asagay wafdi la socdo Puntland ayay aad rabeen acta ma soo dhigi kartaan ayaan la yiri ariga hadii cagaha lagu diido gacmaha la dhigtaa boowe Puntland cidla ma aha qasna uma iman kartaa nin sida koonfur galbeed war wasiirka arrimaha dibadda Puntland kama iimaane Kanada uu ka yimid war wariyasha baladka wareegaya ee Kanada ka yimid waa wiish iyo din haye cid magaalada u diidana ma jirto waa dambu kurburoogu maaha war maxabiista habsay garowgay waa hubaysan yihiin aliri hubku musuulka gadeena ya hadda isaasta shuuta ma suratul maida ku kor akhriyo war adeer maxabiista Soomaaliland doolashada ka qabgalayaan war han habsiga dhaafarsamay qaanin way walba li barohay wariya dalka u shaqeeyay beentan iska daayay ariga dalka ma la naga xiga ariga naga ariga naga ولا نغتغ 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 ولا نغتغ